kusoo dhawaada warka habeen macalin sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saarkum beelka furud daa wararkii ugu dambeeyay oo habeen arbaca ah khamiis soo galay suuqda baxa saasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo cabsi darteed ugu baaqday xaflad uu ka qayb gali lahaa tiyaatarka qaranka isla markaasina bannaanbaxyadii shalay ilaa maanta cabsi xoogan ee ka jirta magaalada muqdisho madaxweyne farmaajo oo gebi ahaanba booqashadaasi cabsi darteed u baajiyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ka baaqday munaasabad la filayay inuu ka qayb galo oo ka dhacaysa tiyaatarka qaranka kadib markii ay magaalada muqdisho shalay ka bilowdeen bannaanbaxyo loogu soo horjeedo ilaa maanta saansaantii ciidan ee ilaa iminka magaalada muqdisho ka taaganta hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa naftiisa u baqday madaxweynaha oo qorsheynayay inuu ka qayb galo munaasabaddaasi ayaa ka baaqday xilli ay ciidamada madaxtooyada ay xireen ilaa isgoyska diljirka daasoon si loo sugo ammaanka madaxweyne farmaajo maadaama uu qorshuhu ahaa inuu halkaasi tago madaxweyne farmaajo hase ahaatee weli waa uu ka cabsanayaa magaalada muqdisho inuu meelaha qaarkuu tago munaasabaddani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka ayaa lagu taageerayay qoondada haweenka soomaaliyeed ee golayaasha baarlamaanka taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii doorashooyinka waxaa munaasabaddaasi ka qayb galayay beddelkii madaxweynaha markii uu cabsooday kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka iyo guddoomiyaha golaha shacabka madaxweyne farmaajo ayaa yidhi dadka shacabka ilaa iminka waa kacsan yihiin adinka oo keliya aada magaalada muqdisho ayaa waxaa shalay ka dhacay dibadbaxyo loogu soo horjeedo dowladda federaalk soomaaliya taasi oo uu hoggaankeedu hayo madaxweyne farmaajo dadka shacabkana aada u naceen dibadbaxayaasha oo ay ka qayb galayeen dadweyne u badan dhallinyaro ayaa shalay ka bilaabay xaafada ka tirsan degmooyinka kaaraan iyo yaqshid ee gobolka banaadir waxayna dadweynuhu ku qaylinayeen erayo ka mid yihiin ha dhaco madaxweyne farmaajo waa keli taliye iyo erayo kale oo aada u caragelisay madaxweyne farmaajo isla markaasina gebi ahaanba maalmahan soo socda uusan bannaanka usoo bixi karin maadaama reer muqdisho ay weli kacsan yihiin si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo indhihiisa waxa uu ku arkay shacab aada u fara badan iyo dhallinyaro hubaysan oo la dagaalamay ciidamada xaaladda magaalada muqdisho ayaa shalay aada u kacsaneed maantana waa ay degan tahay waana sababta ugu weyn ee madaxweynaha ugu gooyey munaasabadda oo taageero loogu muujinayay in haweenka qayb weyn ka qaataan siyaasadda gaar ahaan qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweyne ka cabsanaya inuu shacabkiisa bannaanka usoo baxo ayaa waxa uu taagan yahay in uu doorasho boobo ama afar sano uu ku darsado maxay noqon doontaa haddii madaxweyne farmaajo uu boobo doorashada isla markaasna afar sano xoogahay uu ku darsado shacabka saddexda milyan dhan ee ku jira magaalada muqdisho irdaha miyay goosan doonaan ma filla soomaaliya ayay u gali doonaan laba isbuuc ka hor ayay ahayd markii haweenka soomaaliyeed ay madaxweyne farmaajo u digeen isla markaasina sheegeen haddii doorasho xooga u qabto in ay derbiyada ka daadan doonaan filla soomaaliya isla markaasina lugta ay ka soo jiidi doonaan dhinaca kale midowga musharaxiinta oo digniin culuska soo saaray hub loo soo wado dowladda federaalk soomaaliya warsaxaafadeed ka soo baxay xubnaha midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha ee 2021 ayaa waxaa lagu sheegay inay walaac xoogan ka qabaan hub ay sheegeen in 16-18 bishan loo soo wado soomaaliya qoraalkani ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in hubkaasi oo ay la socoto saanad militari ay qorsheynayso in muqdisho keento dowladda dalkaasi turkiga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ay si gaar ahi ugu walaacsan yihiin xilliga lagu soo aadiyey hubkani maadaama soomaaliya ay galayso doorasho qaran golahu wuxuu ka walaacsan yahay xaddigaani hub iyo rasaas ahi ee dalka ku soo qulqulaya wakhtigan xasaasiga ah ee doorashooyinka ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka sidoo kale golaha ayaa intaasi sii raaciyey sidaa daraaddeed shaki kuma jiro in isla ciidamada harmacad iyo hubka ka imaanaya turkiga loo adeegsan doono afduubka doorashooyinka soo socdo ugu dambeyntii musharaxiinta mucaaradka ayaa ka dalbaday dowladda turkiga inay dib u dhigto keenista hubkaasi ilaa inta laga gudbayo marxaladda galaguurka ee doorashooyinka madasha midowga musharaxiinta madaxweynaha wuxuu si aada ugu walaacsan yahay hub iyo saanad militari oo dowladda turkiga qorsheynayso in ay soo gaarsiiso qaybta harmacad ee ciidanka booliiska soomaaliyeed wakhtigan xasaasiga ah golahu wuxuu ogaaday in diyaarad militari oo laga leeyahay dalka turkiga oo la yidhaahdo F-76 lagu wado inay magaalada muqdisho keento kun ga-3 mashiinka gaanis loo yaqaano iyo 1,150 oo xabadood inta u dhexaysa 16-18 Diseembar ayaa lagu yidhi dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo shaacisay hal arrin oo kenya ka hor taagan inay aqoonsato somalilan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud
ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay sababta ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jirtay dowladda Kenya. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo la hadlay VOA-da ayaa sheegay in xadgudubyo badan oo Kenya ay kula kacday madaxbannaanida Soomaaliya kadib ay uga dacwoodeen urur goboleedka IGAD, isagoo sheegay in Kenya ay u muujisay in aysan diyaar u ahayn wada xaajood ay la gasho Soomaaliya. Markii aan u yeerinay danjiraheena Nairobi kadib, waxaa qaadanay tallaabooyin diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ay ka mid tahay inaan la xiriirnay IGAD iyo AU, balse Kenya ma aysan qaadan haba yaraatee inay Soomaaliya cabashadeeda kala furto wada xaajood, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Isagoo sii hadlayay ayuu yiri, Kenya waa deriskeena, waana jecelnahay inaan la lahaano xiriir ku salaysan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi, balse Kenya arrintaasi kuma suuroobin. Wasiirka oo la hadlaya VOA-da ayaa wax laga weydiiyey waxa ay Soomaaliya uga cabanayso Kenya, wuxuuna sheegay inay hayaan xadgudubyo badan oo ay ku kacday Kenya, kuwaasi oo taariikhaysan una qoran dowladda Soomaaliya. Xog xasaasi madaxweynihii hore Sheikh Sharif Sheikh Axmed oo u hanjabay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina sheegay inay si degdeg u soo deeyaan dadkii shalay mudaharaadyada laga qabtay ee la xirxiray xabsigana ku jiray, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya dhegta dhiigga u daray. Qoraal dheer oo uu soo saaray madaxweyne Sheikh Sharif ayaa sida tan ahaa: sida ku cad dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobada 13-aad ee xuriyaadka ra'yiga, cabashada bannaanbaxyada iyo nabadgelyada qofnimo, waxaa muwaadiniinta loo dammaanad qaaday in ay dareenkooda si nabdoon u soo bandhigi karaan iyagoo helaya ilaalin xurriyad iyo amnigoodaba ku saabsan. Sidaa daraaddeed, waxaan ka xunnahay oo aan si adag u cambaaraynaynaa falkii ciidanka amnigu rasaasta ugu isticmaaleen shacab dhigayay bannaanbax nabadeed oo ay ku muujinayeen dareenkooda. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan mar kale uga digayaa tallaabooyinka aan laga fiirsan ee ay qaadayaan, taasoo xadgudub ku ah shuruucda dalka iyo xeerka caalamiga ahi. Marna qiil looma heli karo, lamana aqbali karo in xabad lagala hortago muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ahayd in amnigooda la sugo, isla markaasina si nabdoon ay bannaanbaxyada u sameeyaan. Waxaan saraakiisha laamaha amniga ugu baaqayaa inay mas'uuliyad iska saaraan ilaalinta shacabka ay u dhaarteen difaacooda oo aanay ku kadsoomin rabitaanka shakhsiyaad dana gaar ahi leh, waana inay saraakiisha iyo ciidamadu maanka ku hayaan waxa loo tababaray oo juhdi loo geliyay inay tahay ilaalinta iyo difaacista shacabiga Soomaaliyeed oo canshuurta laga qaado lagu bixiyo mushaarkooda, ayuu yiri. Shacabiga Soomaaliyeed waxaan kaga tacsiyeynayaa dhibaatadii kasoo gaartay ishor istaagii dowladdu ay ku samaysay bannaanbaxyadii nabadeed ee shalay ka dhacay, waxa uu yiri. Waxaan xusuusinayaa madaxda waqtigeeda uu sii dhammaanay oo ula jeedo madaxweyne Farmaajo inay mas-uuliyad muujiyaan oo ay u turaan shacabiga Soomaaliyeed, annagoo ku baaqayna in si shuruud la'aan ah loo sii daayo dhammaan muwaadiniinta loo xirxiray keliya inay ka ra'yi duwan yihiin madaxda iminka talada haysa. Ugu dambeyntii, waxaan ka digayaa sii socoshada falkaasi lagu handadayo cid kasta oo aan ku ra'yi ahayn madaxda dalka ee fila Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, hadalkii ka soo yeeray madaxweynihii hore Sheikh Sharif Sheikh Axmed ayaa imaanaya xilli shalay bannaanbaxyada rasaas oo dal looga qaaday, isla markaasina qaar la xiray. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa iminka digniin toosa u diray fila Soomaaliya. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble oo ballanqaad u sameeyey maamulka galmudug. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo booqasho ku jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan la yeeshay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin wada shaqaynta galmudug kala dhexayso iyo arrimo kale. Roble oo madasha ka hadlay ayaa ugu horeyn bogaadiyey shaqooyinka uu qabsoomaya golaha wasiirada galmudug, isaga oo kula dardaarmay inay laba jibaaraan waajibaadka shaqo ee loo igmaday. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in xukuumaddiisa ay gacan weyn siin doonta galmudug si ay uga gudubto caqabadaha haysta maamulkaasi. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu booqdo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa Roble wuxuu waday safarro uu ku kala bixinayay xarunta dowlad goboleedyada ka jira dalka, isaga oo booqday magaalooyinka Baydhabo iyo Garowe oo uu tegay arrimo la xiriira xalinta muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha oo kulamo xal raadin ahay ka wada baladweyne. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Jeneraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo weli ku sugan magaalada Baladweyne ayaa halkaasi ka wada kulamo xal loogu raadinayo khilaafka ka dhashay doorashada Hirshabeelle. Wasiirka ayaa kulamo saacado badan la qaatay Jeneraal Xuud oo maleeshiyaad uu hogaaminayo oo ku sugan deegaanka Ceelgaal ay Baladweyne u diideen in uu tago madaxweynihii Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaabe.
kulamada ayaa waxaa la sheegay in ay sidoo kale qayb ka yihiin odayaasha dhaqanka magaalada Baladweyne waxaana wararka kulanka laga helaya ay sheegayaan in weli la isku mari la'yahay arrimo dhowr ah oo ku saabsan qaabka loo dhisay Hirshabeelle kulamadani ayaa waxaa ay ku soo aadayaan xilli shalay hoggaamiyaha maleeshiyaadka la magac baxay jabhada xaq u dirarka Hiiraan oo lagu magacaabo General Xuud uu sheegay in muddo 15 cisho gudahooda ay ku soo dhisi doonaan maamul la magac baxay Hiiraan State isla markaasina gobolka Hiiraan oo ka go'i doona Hirshabeelle si kastaba ha ahaatee xaaladda Hiiraan ayaa iminka aad u cakiran isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wax walba ku dheeshay